yahay ama aad ku kala garataan burada markay meesha ku jirto iyo marka kale. Marka buradaasayto ayaan fiirin doonaa marka naaska burada waa wax miiska hadda meesha idin yaala cadkaan idin tusi doono, laakiin markii aad naaska aad tahay waa saddexdaas waxba loo kala baaraya, mar wareeg ah iyo mar dhinac dhinac ah iyo mar kor iyo hoos ah. Intaad kor uga soo bilaawdo ayaad hoos ku geynaysaa, iyo mar gees gees saas aad uga soo gelayso. Geesgees kulli warqadda ayay idin kugu yaalaan haddii ilaahay idmo. Gabdhaha walaalihiin oo kale guryaha joogana waad uga faa'iideyn karaysaan. Maxaa kuu soo haray marmarka qaarkood intaad adigoo intaad xataa gadaal gadaal u jiifo gurigaada iska jooga ayaad xataa sidoo kale waa marka la kala fidinahayo waxa weeyaan cadkii oo dhan baan rabnaa inuu ku lafta feeraha uu ku ballaarto oo aayar oo gibna asagii oo laftii ku jira aan uusan isbarkanin, maadaama uu ka samaysan yahay qanjir. waxa weeyaan marmarka qaarkood asagaaba naftirkiisu wuxuu yahay fudad ah, fudad ah naasku. marka fudadkaasna waxba yeena idin wareerinin asaga naaska sidiisa u samaysan ma aha, laakiin markaad bil iyo laba iyo waxaan aadan horay ugu arki jirin tan keliya ay u baahan tahay inaad naaskaada adigu aada ogaato waxa weeyaan waxaad la barbar dhigi kartaa samayskan hadda iyo samayskii shalayta waxaad aragtay ku kala bedelan yahay. teeda kaleeta marmar waxaa jirta ibta adigoo maamadu ay maxay tahay afartan gaartay inay ka imaadaan dhacaan, dhacaankaas hadduu dhiig yahay wax cabsi ah yuuna idin gelinin, ama uuba maxaa ku yihahdaa labada naasba hal maruu dhacaanku ka imaado. dhacaanku markuu biyo yahay, biyo cad markuu yahay ayuu cabsi leeyahay, markaas wey marka laga cabsado, ama uu hal naas keliya yahay dhacaanku. xoogaa markaad joogto waa tuujin, saas baad wax yar dhihi ibtiisa, waad fiirin inuu dhacaan ka socdo. hadduuna dhacaan ka soconin aad buu u fiican yahay, waa maxay ahayta waad fiican tahay. ibtiisana waad baran say u egtahay mar walbo, ibtiisana waad baranaysaa. marka intaas ayaan hadda waxaan idin tusaynaa cadka, waan ku sii socon doonaa insha allah barnaamijkeena. maxay aheetoy amina waayahay walaalkay aan ku wareejinahayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wixii su-aala waa isku soo noqon doonaa, walaalaha su-aalaha waa uga jawaabi doonaa, qof walba hala fishoonina, qof walba wuxuu su-aal qabana diyaar ayaan u nahay inaan na halkan kuma soo koobi karne. laga raali ahaa way maasan tahay professor Basra Aadan Salaad, qaabkaas wanaagsan ayd kugu soo gudbisay. barnaamijka idin tusayna waa la idin tusinayaa. dhibaatada jirta waxay tahay annaga haddaa Soomaali nahay weliba qoyskeenaan, wax alaala wixii khatarna waa inaan sheegna waa ka baqnaa. maalin dhexdaas mise isbuuc kahor waxaa la ii sheegayay magaalo ka mid a Soomaaliya, waxaa inaan magaaladooda sheega may kara ma ahane, baa cudurkan dilaaga ogtihiin aidiska la yiraahdo. horta dadku markay aidis maqlaan kulli waxaa niyadooda kusoo gelaya geeri, way wada baqayaan. laakiin hadda waxaa dhakhaatiirtu caddaynayaan in haddii dawooyinkaas qofka xoojinaya awooddiisa cudurada ku dhacaya, ilaan qofka waxaa dilaya waxaa laga yaabaa aidiska ma ahan, ee waa cudurka ku dhacaya, ee maadaama difaaca jirka uu dhammaaday hadday kugu dhacdo malaria waa u dhimanaysaa. marka dhakhaatiirtu waxaa la isticmaalaa dawooyin qofka ka ilaaliya ama dhisa awooddiisaas cuduradaas markay ku dhacaan isla markii laga daweeyo keentaa. dhibaatada jirta waxaa la yidhi meelihii loogu talagalay xataa dawooyinkaas waa firii, hay-adaha bixiya waa firii, qofku wax lacaga lagama qaado. laakiin soomaalida waxaa la yidhi waxaa laga shiriyaa waddanka soomaaliya meelihii loogu talagalay in laga qaato dadkii ma tegayaan, dawadii ma soo qaadanayaan, way ka xishoonayaan, way baqayaan. waxaali soomaa waxaa la mid a cudurkii qaaxada oo kale, qaaxada soomaalida waa gor waxay aaminsanaan jirtay qofka hadday qaaxa ku dhacdo inuu dhimanayo. laakiin beribtan baa la ogaaday in wax la daweyn kara ay tahay haddaad dawadeeda si saxa u qaadatay. sidaas darteed meelaha laga qaato cudurada dawooyinka waxaa lagu leeyahay waa inaa meesha timaadaa, haddii xataa la siiyo ma cunayo ama uu qarsanaya ama uu xishoonaya, maxay tahay daawada aan cunaysa in la yiraahdo ka baqaya u yiraahdo qaaxa iska daweynaya. marka wixii in laga baqa maaha, wax haddayba caafimaad yihiin in laga baqa ma aha. gabdhahana waxaa la rabaa si gabdhuhu ay uga yaraadaan maxaa ku dhahay ragga ay u tegayaan dhakhaatiirta waxyaabahan weliba xasaasiyaadka dee inay waxyaabahan bartaan. hadda waxaan jeclaha iyadana oo waxyaabihii laydin sheegana idin tusaysa inaa u yeero aamina abukar oo iyadana jaamacadda
جورج واشنطن كبحري وحيسكو تخصصيين بروفيسور بصرة أيضا هو راديولوجي أنترسان وحيكوس قيام برنامج كان أيضا هو حيكون طريق كرتو يو يكتب لنا إذا تصان قابك بارتانك ورقلها لذي السيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله قبلها ما موين قبل غرفة البدن قبلها غرفة البدن كل يوم تأذى يكون ما دعلينا كسوقي بكل قعد كسوقي بكشان أنا يعني قبل عيو حال لها عامنا عبد الرزاق أبو كر ولا شيء بس رعيا هنك وهذا شقي يعني أنا فولنتير عيا كأهي برنامج كان بيلا بريس أويرنس يعني حاوي ما إن إلى إدكوا عي كلنا أو غفا إيدينا قبلها ولا لا ذي ذي ما موين ك يعني عذر كان سيدا يعني وهل سوي هاي يسيدا أوفد ذي هاي إلا هور كر كور تكيس يسيدا لسه قبارة ما كما شاء الله هذا يا هور تيد هو ما ولا وح الرواية وكلنا إذا كوع يجلي وح عيدين شيء إن أنا ما أنت تصل ده هذا قف كل محيط مك أرك تابا وموتا إنه كسر يا وح مر كارك نو وح مر كبار تحن وده حفوبي وروح الشيء ور ناس كسيدا سووا مشكلة يا يعني كرتم مشكلة يا مر كاركود marka waxa loo baahan yahay inayna phobia qaadin yaani waxa idin sheegayna ka hortag u neeytaa taxadar oo idan qabsanin marka waxa weeyaan marka sida loo baarayo marka horta gabdhaha u dhiga caadada ku dhaco naaska uu barra waa waqtiyada fiican horta in la baaro way fiican tahay ina maarta marka shaawar qaadin sidoo kale oo daqaysid ina maarta gacmahaaga saddex furasi baa idin sheegto kale ina maarta tartiib idinku aad ugu baartaan oo aad ogaataan يعني ما وح زائدة كتير ماشين ما برتقي يحو يعني برتقاه زي تحت عمرك خاركون وحلقي عبينه سن كنسر كل جس برتقاه كنسر معها عد كأشران يقرأ على هذا حبيبتي إذا وتعال كواي ما رت سفر كده رصو قلنا مرك برتقاه زي تو قار أيه سيدين شكت وحلقها سيس سيس توحة ووبيو أو بريس كمارتي يعني sometimes مرك كوفيج حتى عم شاه بدن أما عبنا كافينك أيا لقى قاعدة sometimes ما أها إنه بدو لي هاي مركا وحوى بريس سيس تقاسيتو ووح إمادة إسكان التقى يعني هو باريسا وحالقيا باينا الشاه بدن أما كافين بدن أما وحس إنا عبتين أو كافينك أوي هاي مركا جوجسان وحالقيا عبار ما أرتين وقاعدة إنه إسكان التقى أو سيس تيا قار كود وا كنسر كنسر كما أغان كرنا أنا قم بيت كستو تابتي كنسر ما علس أختار إسبارت هذه مركا داركتين وحدي فرنا مرك خاطر ووح كوسن أو هذا منا وحواسيس تروح كقرنة كبيها مرك تعبت ورق دقاقة أنت كريت أنت هذا يعني ورق دقاقة وح ماشي ستاعن معه كان قال لك وح أركيسا وح كوس ورق حوا مارك تمشي ستاعن مرك كاسن وح حلقة يا بعينه يا مارك تي سيستي يسول سول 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 وح وح هذا سيستي جرو مرك وبيها يعني مرك أنا إسكبارتان أو مارتي وقتي هذا عاد مارتي قبلها مركو ديك كده أما يعني every six months أما مرك قبل سنة سنة أما محوال بمارتي هذه أنا أوقاتي sometimes قنجرة ذا يا كبار كار كل كش هوس تسع باي دي شيء يسوكر هدو واحد جرو هدا كور تكتا وقت عند لك هدو سيا باي شيء يسوكر وقارو حلقة يا بقنجرة sometimes أيضا كسر هنا قنجر كايد برر كار ما كاني كار هكا كل كش هوس تسع waxa keenay kara jirkaaga ayaa waxa ku jiray infection yaani infection marku ku jiro yaani waxa jirkaaga ayaa maareeyta ama waxa xanuunsan tahay ama infection baa qabtaa ama wuxuuna cold ha ahaado anything anywhere oo qanjir ku jira ama kalkashaha ahaato ama meel aad iska ka barareysa markii xoogaa ama yaani qandadaas infection kaas oo jirkaaga ka tago waxa uu iska tagaayo ka baabaaya laakiin haduu maarto press kala socon si abaay sheegayso kala kaaso kala halis ah marka kan kalento oo ma aragtay anywhere oo aragtaan most of the time waxa way oo qanjira aragtaan waxa laga yaabaa inaa jirkeena ma ogid aad sometimes waxa laga yaabaa inaa xanuunsada aad aad isogeyn oo uu yahay yacni oo ama yacni jirkaaga xanuun infection ama wuxuu system kaagu iska bedelay marka waxa way fiican tahay inaa hadda intan aad barateen abaay waraaqa idin kugu soo qortay inaa ma aragtay fiirisaan oo waa in tusi doonaa ma aragtay demo ay sameyn doonaa sida yani isagoo normal ah oo marka taabataan oo sus waxa uu leeyahay very smooth yahay iyo marka wax ku dhex jiro yani sida uu kuuskuusan yahay oo kala u arki kartaan labadaba waa idin tusaynaa insha Allah marka it's good inaa mar walba
عاد سعدي أباي سبي عن الموش رحلي إن عجركين بارتان هانا بقينا إني قف كستو حلقي أنا ناس كسيلا يسكون وسمينو قاركون سكبر تبطي صح وجر مركا هبقينا هأمودين إن كسر قبتي إنا معركتي وحلقي أبا إنه برتقي هاي وحواجستي awareness كهرتك ويان آدي آدي يا إذن كوكو مهد عيلين يا سيدا عوكو سوقيب كشير ما شاء الله وحان قلو روينا إذن كوكو تر لبس هاو مرينين ندركي أبايا لسا صاحرنا كم وحاوة علامة لغو قرطة برسك وحاوة وبنك أيا لوحرتا بيش أكتوبر أردن أنك ماشا كإيمان US وبيش وحالو يعن لغا حدنا أولو دبال ديغا برس awareness everywhere in US so kan ko funaanada haas dhankan marka waxa u maleeyna in dadka qaar u moodeen inay soo labisano inay soo xarad marka ma aha waa waxa insha Allah aad u mahadsantiin ma sha Allah thank you een haddana waxa rumaynaa inaan kelmad yar siino waxaan ku dhahaa Suleyqa Barre oo ah gabadha yar oo yidna barnaamijkan wacyigelinta aqalka galisa mamooyinka Suleyqa waxay ka baxday jaamacadda York University ee magaalada Toronto Canada ee waddanka Canada ayadana waxaan siinaynaa kelmad yar insha Allah marka Suleyqa waxay ku hadli doontaa luqadda Ingiriiska wixii tacliiqaad ah insha Allah waa loogu dari doonaa I have a bachelor's degree in nursing, and I'm here today with the Bella Breast Cancer Awareness as an assistance program organization to spread awareness about the importance of learning about breast cancer awareness. It's imperative that females learn about their bodies, especially their breasts, as it disproportionately affects females more than men, and it is the third largest cancer in the world. Breast cancer doesn't discriminate against age, race, or even gender. Statistically, we have a lot of stats coming from America and Canada, but we don't have any statistics coming from a majority African country. It's because a lot of women don't seek out assistance or don't know to come to find doctors to treat themselves or they don't even know that they have breast cancer. So we're here today to show you guys how to check for cancer, ensure that you guys teach your children, your both your girls and your boys, because it does affect boys as well, at a lesser percentage, but it does affect them. And so hopefully with our demonstration, you guys are better able to understand. We understand that every body type is different and that every breast is different. You may confuse one a lump or even an inverted nipple as breast cancer or a symptom of or sign of or symptom of breast cancer. But I'm here today to tell you that not everything you see in your breast tissues are considered breast cancer. It could be a cyst or a fibrosis. So today we're going to be doing a demonstration of showing you guys how do you check for to see if your tissue is normal or to see if you have a cancerous or fibrous cyst. Thank you. Suleyqa, inaad baydan fahmina umaleena inta yarayda inta badan way fahamteen waxay ku dartay masha Allah ay ka dhawaajisay fikrad aad u fiican oo ah breastka inuu san dumarka kaliya ku dhicin kansarka oo ragga laftirkooda uu effect garay inkastoo in ragga u badnayn oo yacni also ragga dhan ku jira ragga yacni laftirkooda uu effect gareeyo waxay kale idin tiray maaragtay oo ka dhawaajisay ina maaragtay ilmihiina yar yarka xataa yacni aad tustaan oo aad maaragtay ku baraarujisaan intii ay yaryihiin gabdhaha yar wiilashaba maaragtay inay maaragtay iska baaraan oo sidii loo baari lahaa amaarte u sharaxdaan idin kara masha Allah thank you aad u mahadsantiin masha Allah waxaan rawaa kala ku daro Suleyqa masha Allah waa gabar yar oo ku dhalatay Toronto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay halka kan ayadu iskeeda ee hooyadeedii aabaheeda ku shajicin ayadu u dooratay inay waddankeeda u soo noqoto oo insha Allah maalin maalmaha kamid ah ay umadeeda Soomaaliyeed ay xoogeedi ugu shaqeyso oo ay u timaado ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay intaasi marka
هذا وحنا إن شاء الله شغلنا هاي إنن فرصة يرسينه أيضا هنا كلمة يرنتراهدو دايركتور كأما مدحها هي أدن بيلا قيمتها برج أفريكا عاشا محمود كوري محمود كوري محمد عبدها كورة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام بدك كصاقب قلي الشركة آدي آذا نوم هاد سنتين وحنا آدي آذا هم هاد علينا هيا قبلين وده ماذا فوق نوقع إمارة أو ما عندنا نوقع فايدين هيا وده ده كنا أفريقيا ده جوا إن أنا معرك توعي قلين تحس أنك فايدين سنو آدي آذا نيا كانوا هم هاد علينا هيا بصري آمنة يسولقة آدي آذا هم هاد سنتين I am going to go to the house. oo waxa la sheegayo la leeyahay waa la baqayaa in la iska daayo oo ma aragtay in haddii gabdhaasi aad sheeganay ka dhaqtarin weeyo oo deburto burqax la sheegay qaar baad waxba aheen qaarna waa xanuun baa leeyahay marka waxaan ani hadda rabaa inaan ii sheego inaad horta anaga Afrika taan joogno xogaa nasiib darro waxaan ku qabnaa baaritaanada iyo dhaqtarinta iyo dadka qarashyo dadka ayagu iska tan yaray qarashyo badan iyo waxyaalo badan baa saga dhaca laakiin hadda haday fahmaan sheekadaas waa inay dhaqtariinta iska aadaan laakiin wadamada horumarka gaari sida wadamadooda kale ee sanadkiiba marba qofka soo gurigiisa joogo baa warqad loo soo tuuri waxaa la dhigi ballan baa loo dhigi waxaa la dhigi isu soo baar oo baaritaan goodi iyo waxoodi oo dee iska free ba iska heystaan marka annakana dee insha Allah biidnillaa waxaan isku dadaalaynaa inaan ma aragtay aan baaritaanada waxyaalihii hataanu aan baranay gabdhaasay noogu sheegeen annaka nasla dadaalintii aan qarashkani hadaan weyno ilaahay ma arkin uguma keenay subhana wa taala marka walaalayaal insha allah waa saas ma nin sheegay wax kale haye ma jira salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wama santahay caasha waxaan furaynaa marka haday wax su'aalo jira hal ama labo ama صدح ومامويك اللي ويدينيو بالوحي اللي الشيغي وقالها اللي سيداوه سؤالك قبطان شدوك ليتو مع الرقل القدال فديو كيقيم قادم كرام مادامني الرقع تابون باسمتو وقود يلي كرام adimar su'aash hada maqleen waxa la sheegay in ha waxa la sheegay in marka qaar u dhig iimaan karo marka dhig marku iimaad su'aash waxay tahay ma marku xun yahay ba mise waa marku caadi yahay oo normal tahay ama hadsan tahay maama su'aal fiican weeyaan oo aad iyo aad muhiim u ah waxa weeyaan dhig marku ka iimaado naaska marka qaar kood haddii waxaan wa iska taqaana waa tubooyin ilaahay ugu talagalay oo maxay maadaama uu qanjir yahay dhacaankaas biyaha sida lugaha ay biyaha u galaan marka qaar kood naaska naftirkiisu iska barara haduu probio qofku dhig kar qabo haduu sokor qabo marka waxa jirta ay unugyadu iyagu is nadiifinayaan markay is nadiifinayaan iyo dhacaanadaas ay marka iska qaad iska arag sankeenu ka iimaan karaa isheenu ka iimaan karaa dhagteenu ka iimaan waa sidaas oo kale dhiiga ka iimaanaya naaskan marka waxaa la weeyay markuu guduudan yahay cabsi ma laha markuu labada naasna hal mar ka iimaadana cabsin waxba cabsan u sheeg dhaqtarkaada
oo wacyi geli dhaqtarka aan u sheeg waxaan arkay laakiin mar hadaad aragto hal naas oo ka imaadeen arun cadaan ah markaas waxaad u baahan tahay degdeg inaad isku baarto sawir cad ma hal naas hadaad aragto oo dhacaan ka socdo oo kii kalena engegan yahay waxba jira meeshaas intay la ekaataba ilaahay baa ugu horreeya laakiin haddaad aragto marmarka qaarkood labada naas oo dhacaamhaya labada ib dad baan iyagoo nuujinayna labadaba ay ibtu marmar iska qoyanta dad bay marmar dhacaanku ka imaadaa dheer baa marmar intay maxay tahay jirkooda xoogaa biyo galo biyaha isnadiifina sida lugaha uga bararaan naaskuna u barari karaa rabbi markaa moodsa kor kuugu qarsoon tahay ama kuugu qarsoon tahay dhiikar ama wadnaha xanuunkiisa kuugu qarsoon yahay waxyaabahaasoo kale ayaa sababi kara laakiin hal naas oo dhacaan clear ah very maxaan ku raadaa aad u cad haddaad aragtaan carun cad hadduu ka socdo gargaar degdega markaas waxaad u baahan tahay dhakhtarkaaga sida ugu fudud inaad ogeysiisid ood u wacyigelisidoo tiraadid daryeel aad raadsatid markaas aad baad umahadsanta su-aal kale mahadsantahay maasha allah su-aal fiican weeyaan waa run marmarka qaarkood naaska waxaad dareemaysaa xataa sida iyadu leedahay ma waran baa lagu dhuftay ayaad dareemaysaa haa mududdaas camal waa mar marmarkaasoo kale waxaa laga yaabaa inay horay u jirtay biyahaas meeshaas galay oo sistiga annagu aan dhahno biyahaas inay jireen baa jirta marka biyahaasoo kale markay dilaacahayaan waxaa laga yaabaa inaad xanuun dareentid markaas ayaad dareemaysaa markay hormoonka markii qofta dumarka ay caadada helayso jirkoo dhan wuu isbedelahayaa hormoonkaasoo dhan dagaal bay ku jiraan maantoo dhan si maxaytay u suubiyaan dhiiggaasayto marka markuu dhiiggu kaa dhammaado ood bishaas intay caadadii kugu dhacdo aad kaa dhammaato hormoonkaagii uu isdejinaya wuu isqaboojinaya markuu isdejiyo ayaa maxaytay wixii sistio markaas samaystmay ay maxaan ku irahdaa ay xanuunka iyo kulli ay sameynayaan isbedelka laakiin haddaad waranka kaleeto ood xanuunka aad aragto waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay hawshaada gacmaha ay kugu badatay ama adiga naftirkaada jirkaada meel kale sida baay u sheegtay wax yaro infection uu jiro markaasayta qanjirada weeye waxa xanuunka keenaya ee laakiin naaska isaga naftirkiisa marmarka qaarkood xanuun badan ma qabo laakiin qanjirkaas dagaalamahayo sida markuu saraacda iyo kalkasha iyo kulli dhegta hoosteeda iyo ay noo bararaan oo kale ayaa isagana waxaa ku jirta siiba dhinacyada dhinacyadiisa dhinacyada aada baaraysaanna markaan idiin sheego waa meelaha abar quarter la yihaahdo meesha ugu koreysa dhinaca mar walba dhinaca ugu koreeya weeyaan meeshuu kansarku ku badan yahay kalkasha xigta halkan markay qanjiradaas tirada badan iyo waxaas iyo meeshaas weye waxa xoog 87% uu ku dhaco kansarku marka maadaama ay qanjiro badan ku jiraan infectionkaas uu ku jirkaaga uu dagaalamahayaan ayaa xanuunka iyo danqashada keenaysa marka waxaa danqanahaya waa maxayta jirkaadii kaleeto oo isdifaacahaya oo iska raba inuu iska dilo wixii maxaa jeermis ahaa jirka ku jiray teeda kale kansarna ma xanuuno taas hadduu mar xanuun jiro waa waxa iska caadiya hormoonka ku saabsan aye gabadhaas meesha u dambaysaan yaan jooga waxaan istaagay si hadalkayga aan usoo dhigo haa dhib magahay waxaan u mahadeelinaynaa gabdhahayga sharaf tale alxamdulilah ilaahay baa mahad iskale marka hore waxyaabaha laga dhawaajiyey oo ku keena dumarka inay xaaladooda xilli dambe oo xilliga ka laf dhacay cudurkii ay dib dambe ay ka ogeysiyeen waxaa ka mid a xishoodka ka mid a oo horta uu dhaqaale inkastoo ku xiga haddana xishoodka ka mid a dhaktar nin ragaa markaan ku tago ma dhihi karo saan weeye iyo meeshaana kan tahay iyo ma laga yaabay inaan idhaahdo baxs iyo baaritaan iyo gacanta waxay lagu baaray iyay u baahan tahay marka alxamdulilaahi ilaahaygii gabdho idinkoo kale hosta noo saarsaaray baa mahad iska leh idinkuna ka dhigo kuwa ummadda ay maaratay ayn ku anfaco su-aashayda marka waxa weeyaan hadda ka hor baan iska baaray hindiyaan isaga baaray anugu markaas qof xanuunsan baa la socdayay uma aanan check up dasaan isku sameeyey labadaas qanjiradaasaa la iga sheegay bal marka
walaashay waa mahadsantahay waa runtii waxa weeyaan taas oo kale anaga naftirkeena waan aragnay anigayga naftirkeyga kula hadlahay ayaa ka koob ah xataa markaan dhaqaatiirta u tagay ama anagu marmarka qaarkood anaga naftirkeena is way taqaana aamina is iskaan garayno oo korkayaga maadaama anagu iskaanka aan sameyno horta mammogramka waxa weeyaan kan kaleeto oo qasabka ah qofka haduu 40 gaaro gabadha haday 40 ba gaarto waa inay sanadkiiba mar isbaarta inkastoo hadeerta la yiri balas labadii sanaba mar maadaama ay lacagti reerihii ku yaraatay labadii sanaba hal mar loo badinayo laakiin kaad sheegtay oo qanjirada ah waxa keeni kara waxa jira gabdhaha siiba gabdhaha ragga oga badan gabdhaha inaan bayto difaac cudurada qanjir maxaa dii manaaca ayaa lagu dhahay carabiga ingiriiskana maxaa ku jiraa waa maxay tahay disease ka wixii maxaa ku jiraa la dagaalamaynaa marka ha manaaqadaas aan ugu yar anaka gabdhaha qaarkood siiba ma naqaana waxay tahay siiba maxaa ku jiraa sembr daas oo lefta lugta bidixa xataa markasta ay u bararta marka manaaqadaas ugu yar ayaa waxaa ha difaac jirka manaaqadi ha difaac jirka ayaa ugu yar ha waa runta allah ku saxo difaac asma ayaa ugu yar marka difaaci markuu ugu yar yahay qanjiradii ma maxaa ku raada xogaa yar oo infection baa soo galahay jirki siday u dagaalahayaan oo u dagaalahayaan u dagaalahayaan masaakiinta way daalahayaan markay daalaan ayaa xogaa barar ku imaanahay iyaga inna shaqa loo diray inay maxay ilaahay u diray inay maanta run jirkaas ay ka difaacaan jeermiska ay ka difaacaan marka taas ayaa keenaysa waxa laga yaabaa jirkaada inuu wax kale jiro ama adiga aad daashay ama immune systemkaaga uu hoos u dhacay anigu waxa immune systemkii difaaci la iska dhig ha difaaci jirka uu hoos u dhacay markaas ama fitamiinadkaadu ay ku yaraadeen jirki markaas intii qanjir ho dhan way dagaalaysaa dagaal bay ku jiraan sidaas darteed ayay marnaadu aragtaa iyagoo degay oo qaboobay marna iyagoo maxaan ku soo muuqdo markay muuqdaan waa marka wax yar infection jiro marka markaasay tahay waxyaabaha hadeertaan bararka iyo inflationka iyo baabiye sida sinjibiisha iyo huruudda iyo waxyaabahaas oo kale anigayga naftirkayga kuwaasan hadda cabaa aada iyo aada ayaanan ugu faa'iiday xubnahoo dhan jirka xubnahoo dhan xataa qanjiradaas markasta markaan wax iska saarayo intaan waan insaan u ahay arki maayo taaban maayo jirkayga la jir ku jiraan laakiin haddii iskaanka la isaaro ashaacadaas kiyaar waa qof walba ugu jeeraa laakiin aniga ahaan waan ogahay difaacaygu inuu yar yahay marka gabdho badan oo ilamida inay jiraan baa dhici karta xataa waagaan yaraa nabar hadduu igu dhaco way adkayd siduu ku biskoodo marka gabdho badan waxaa jira sidaasoo kale iyaguna iska oon is ogeyn laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday gabdhaha inuu difaacooduba uu iska daciif yahay haddee ragna ma gaarnay ogaada yaa markii horeba annaga waxaan iska ahay nus marka sidaa darteed waxyaabaha cuntada nafaqada leh oo cagaarka u badanoo biyaha badanoo cabitaan iyo khudaartaas iyo waa inaad isku badis laga faa'iidaysto runtii haddii marba aan xoogaa soo gaarno 18 markaan jirnona hadde waa inaan sidii baaradii aan sheegno 30 markaan jirno ultrasoundkaasaa laysa saaraa haddaad wax aragto calaado lagu diri mahay ashaa maxay radiografiyihii marka 40 markaa gaartana meeshaas laakiin xubintiina hala dhaqaalaysto waa soo xiraynaa marka waxaan rabaa inaan siiyo hal weel waxaan umaleynaa dumarka waa ka dhamaaday hal nin baa su'aal qaba gabdhaha amay ka dhamaatay waqtiga qabaana hayaaye su'aasha saa gabdhaha u dambaysa kadibna wiilkaas aan siinaynaa kadibna cabdiwahaab baa noo soo xiraya haye ma yali meel waa la maqlayaa labadaba mise mid labadaba
ما تحي مت سبب أوكي إن كرتوا أسجل التركيز وما هتصنع هوية أسجل أسجل التركيز علاج كلا إني كنت عاي أوكي إن كرو إن أنا لغو سياحني إنه كل سياحني إني هواين كريسات كل سمايا إنه أفكت أوكي إن أي إن كلا مركب وما هتصنعين أدن أوحي شون يا مركب إن سؤال أكو سيف قالوا مرة Thank you so much الله يديم بركة لا سؤالات سؤال شو هذا هاي تكنولوجيا ده waxyaabaha aan dambe iyo naasnuujinta hadii laga tago door telek buuxdirkan ku yeelan kara su'aasha labaadna waxay tahay waxyaabaha la xiranayo dumar ku xirtaan ay ku xirtaan xubnahaas wax dhiba inay keenin karaan ma sha Allah riyali su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo wiilka ka dhawaajiyay aad iyo aad ma sha Allah aad u mahadsantaa walaal su'aasha sa loo weydiisay riyali waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah oo loona baahay maamada hadaan la weydiinaysay oo kale oo dhaysay geeska ay xanuuna way keentaa rajabeetada naasaha lagu xiro maalin walba ultrasound markaa sameeyayna way noo yimaadaan dumarka waxaan ka saarnaa waxa la dhaha breast pain breastka ay xanuunaayo ayay dhahaan waxaan keenay sometimes baalkan ay qabaan waxa laga yaabaa inuu exercise kood ahayn ama birta hoosta uga jirto ama wixii ay xanuujinayso marka waxa waa waxay u baahan yihiin ha marka waa runtii waa yaani most of them waxa ogaana marka saarno oo aan dumarka noo yimaada saarno press waxa ma qabo system ma qabo waxa ma qabo waxa keenin karso uga dhawaajo waa bahladan xiranayno oo ah birta ay wadato size keedii oo laakeen marka waxaan u sheegnaa waxaan dhahaa bahasha aan qabtid ama iska bedel oo maartay mid kale sameeyso ee waxa laga yaaba inay cosgrayneyso most of them rajabeetada xiranna cosgrayso xanuunada waan wada qabnaa u maleena kulligeen mar allaah marka xirna dhinaca uu naxanuuna waxa leen intaan naxanuunayso dhaqtar aan laga yaaba inaa u tagtid marka hadda iska bedeshid ama aadan xiranin inuu xanuunka ka yaraado aad iyo aad wallahi su'aal aad u fiican aan keento oo boqol iyo boqol ay noogu yimaadaan dumarka maasha allah yaa waxaana muhiim ah maasha allah sulaa ku dartay fikrad fiican oo ah markaa seexanaysaan inaydaan xiranin oo iska bixisaan haddaa ku seexataa dhibaata isku keenaysaan because waxa weye naasti oo dhan meeshu neefsan lahaa ama maaragtay inaad ku seexataan back pain haddana shoulderkii oo idin xanuunayo waxyaabo badan ayuu koos kareeyaa marka waa inaydaan ku seexanin su-aasha labaad uu ka dhawaajiyey oo ah press feelingka na muhiim waay waa run hadduu presska in uu sameeyo maarata uu gudaha galo gabadha waxaa laga yaabaya oh sorry codkaygii weynaa ayaa haddaa maarata meesha sii qabsaday aniga aad u cod weynaa marka raalli ahaado may cafwan cafwan ha marka su-aasha hore aad uga helo wallahi wiilkaasi uga dhawaajiyay aad loogu wada baahan yahay maasha allah maasha allah aad iyo aad tan labaad uu walaalkay ka dhawaajiyeyna waxay tahay press feeling press feeling runta ahaanti waa wax naasnuujinta naas kale nuujiya muhiim weeyaan hooyooyin gabdhahena yaryarka a sanadka maanta waxyaabo kale ka fakaraan maybe inuu jilco ama waxyaabo kale oo technology maskaxdooda gashteen hooyooyinkeenii hore isaanaha badanaa waa nuujin jirnay marka waxaaye waxyaabahaas ay ka fakarayaan ma ka fakarayaan cudurku u keeni doono iyagoo isu ifakti garayn doono marka ha press feeding